Kusur da wada warka duhurnimo calaysida media oo fadlan hadii aan ku cusubtay subscribe saar ku beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo ahad ah qodob xasaasi ah noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah shirkad dawladda dhexeyo dawlad goboleedyada oo goor dhow furmay isla markaasina jilbaha laysla galay waxaa goor dhow magaalada muqdisho si rasmi ah ugu furmay shirka wada tashiga madaxda dawladda dhexe iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka shirka ayaa waxaa dah furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana goobjoog ah dhammaan shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka sida puntland jubbaland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish sidoo kale shirka ayaa ah mid albaabada u xiran yahay wuxuuna haatan ka socdaa xafiiska madaxweyne farmaajo mana ahan shir u furan oo dhinacyo kale ee ku wehelayaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ka jira dalka si kastaba ha ahaatee albaabada ayuu u xiran yahay islamarkaasina waxaa laga yaabaa inay mar kale dadka u furaan intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka siiba arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021 si xal midaysan looga gaaro arrimahaasi shirka ayaa sidoo kale ku furmay si ka duwan shirarkii hore mana noqon mid ay goobjoog ka ahaayeen warbaahinta si ay u dabiyaan khudbadaha ay jeediyaan madaxda lama oga sida ay wax noqon doonaan balse rajada ayaa ah in xal midaysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020-2021 oo haatan uu muran xooggan ka taagan yahay si kastaba ha ahaatee isha ayaynu ku haynaa wixii warar ee kusoo kordho dib kala soco calan sida media fadlan nala joog dhinaca kale xog kulankii cumar finish uu xalay qabtay ee xaaladda siyaasadeed ee dalka ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay ururada bulshada rayidka ah ee magaalada muqdisho kulanka oo ka dhacay hoyga duqa muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka sidoo kale waxaa si gaar ah diiradda loo saaray sidii ay ururada bulshada rayidka ahi qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka soo socota ee 2020-2021 tahliil shaatax oo ah guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ahi ee kulanka ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey cumar finish wuxuuna tilmaamay inay muhiim yihiin kulamada noocan oo kale ahi sidoo kale tahliil ayaa intaasi ku daray inay diyaar u yihiin inay qaataan doorkooda ku aadan wadahadallada doorashada ee ka socda magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi ayaa horay ula kulmay madaxweynaha soomaaliya farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee ka jira gudaha dalka soomaaliya dhinaca kale ilhaan cumar oo ka hor timid qorshe uu maraykanka ku musaafurinayay soomaali aad u fara badan ilhaan cumar oo ka mid ah xildhibaanada kongareska maraykanka ayaa si cad uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo sistamka maraykanka kaas oo sababi kara in boqolaal soomaali ah laga soo musaafiriyo gudaha dalkaasi dadka lasoo celinaya ayaa badankooda waxa ay yihiin soomaali si sharci daraa ku jooga maraykanka kuwaasi oo ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkooda soomaaliya xildhibaaneed ilhaan ayaa ku dhaleeceysay laanta socdaalka iyo kastamka maraykanka qorshahaasi oo ay sabab uga dhigtay arrimo la xiriira cudurka safmareyka ah ee caabuqa 19 qoraal ay soo dhigtay barteeda twitterka ayaa waxa ay ku sheegtay in qorshaha musaafurinta keliya aysan dhibaato ku haynin shakhsiyaadkani balse khatar ku yeelan karto soomaalida islamarkaasina ay keeni karto nolol ama geeri maraykanka ayaa waxaa ku sugan soomaali fara badan oo isugu jira kuwa sharci haysta iyo kuwa aanan sharci haysan ama sharci darro ku joogo waxaana tan iyo markii la doortay madaxweyne Donald Trump maraykanka laga soo celiyey soomaali aad u fara badan si kastaba ha ahaatee ilhaan cumar ayaa ku doodaysa in soomaalidaasi dib loo celin iyadoona u cuskatay cudurka caabuqa 19 waxaana macquul ahay in dib loo dhigo safarkooda xog xasaasi ah isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay sheikh shariif sheikh axmed islamarkaasina isbuucyadii lasoo dhaafay laga waayay saaxadda siyaasadda maadaama maamul goboleedyada dalka ay gebi ahaanba magaalada muqdisho joogaan mucaaradka intiisa badan ugu horreeya xasan sheikh maxamuud ayaa siyaasiyiinta dhammaan la kulmay hase ahaatee shariif sheikh axmed ayaa gebi ahaanba saaxadda siyaasadda laga waayay sheikh shariif sheikh axmed ayaa dabacsanaan dhinaca siyaasadda laga dareemayaa sida ay xaqiijiyeen xubno ka agdhow xisbigiisa
shariifka ayaa saaxadda laga waayey isbuucyadii dambe, taas oo beddelkeeda ay xisbiyada mucaaradka bilaabeen olole xooggan oo ay kula kulmayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaasina gebi ahaanba ku casumay qada sharaf. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dhankiisa waayahan dambe wada qorshooyin iyo falsafado cajiib ah, isla markaasina soo bandhigay saaxadiisa siyaasadda. Waxaa la tilmaamay in Saciid Dan iyo Axmed Madoobi kulankoodii Xasan Sheikh Maxamuud ay muujinaysay habacsanaanta Shariif Sheikh Axmed ku dhacay, isla markaasina aan in muddo ah lagu arkin saaxadda siyaasadda. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheikh Axmed ku jiro ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan waxa sabab u ah dabacsanaanta dhinaca siyaasadda, maadaama magaalada Muqdisho lagu soo bandhigayo maalmihii u dambeeyey siyaasada aad u kacsan. Inkastoo Shariif Sheikh Axmed mucaarad xooggan ku yahay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waa ninka ugu saamaynta badan mucaaradka ee 2020-2021 loo saadaalinayo xukunka dalka inuu kursiga kala dego madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta u maqan yahay Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaasina laga yaabaa inuu saaxadda siyaasadda maalmaha soo socdo oo ku soo laabto. Xasan Sheikh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka ahi ayaa waxa ay la kulmayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaasina soo rogaal celiyey. Dhinaca kale, war farxad leh, ciidamada booliiska oo soo qabtay eedeysanayaal loo haysto kufsi iyo dilkii Xamdi Shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dhacdadii argagaxa lahayd ee kufsiga iyo dilka loogu geystay gabar dhowaan ka qalin jibisay marxaladda dugsiyada sare. Sida wararka qaar ay sheegayaan, gabadhaani ayaa kufsi wadareed loogu geystay ka hor inta aanan dabaqa laga soo doorin, waxaana ka hadlay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kaas oo sheegay inay baaritaano ku aadan falkaasi bilaabeen. Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidanka booliiska gacanta ku soo dhigeen 4 qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaasi dhacay, isla markaasina ay baaritaano xooggan ku wadaan. Afhayeenka wuxuu sheegay in 4 qofood ay u hayaan kufsiga iyo dilka gabadha loo geystay, isla markaasina ay socoto baaritaano ay rajaynayaan inay natiijo ka soo baxdo si ay bulshada ula wadaagaan wixii ka soo baxay. Gabadha dhibaatada loo geystay waxaa magaceeda lagu sheegay Xamdi Maxamed Faarax, waxayna ku nooleed degmada Dayniila, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Shalay ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Ehelada gabadhaani oo qaarkood la hadlaysa xaafadda gudaha waxay dalbanayeen in cadaalad loo helo gabadhoodii, isla markaasina ay tahay mid argagax leh loo geystay. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhisay, baraha bulshada ayaa loogu baaqayay in cadaalad loo helo, isla markaasina gabadhaasi aadka u yareed ayaa rag manaxayaal ahay kufsaday kadibna ka soo tuuray dabaqa. Dhinaca kale, madaxweyne Dani iyo madaxweyne Waare oo kulan gaar ah yeeshay kana heshiiyey madmadowga ka dhex jira, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo booqasho ugu yimid. Waare iyo Dani ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, gaar ahaan shirka wadatashiga ee la filayo inuu Muqdisho ugu furmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Labada hogaamiye ayaa ka heshiiyey madmadow aan sidaa u weyneyn oo soo kala dhex galay kadib markii Waare oo maalmo ka hor ku sugnaay Baydhabo oo si kulul u weeraray habdhaqanka madaxweyne Dani iyo Axmed Madoobe oo ka hor yimid ka qaybgalka shirka dhuusamareeb 3, isla markaasina labadooda si xun u weeraray. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Dani iyo Axmed Madoobe ku sifeeyey shaqsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baahsan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed, isagoo tusaale ugu soo qaatay inay la mid yihiin sida atlaskii reer Giriiga ee aaminsanaa inuu isaga dhabarka ku sido culayska caalamka oo dhan. Labada hogaamiye ayaa ka mid ahay madaxda la filayo inay ka qayb galaan shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho.